بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم برامج كان وبرامج وعي جلنا رمان كومونيتي الصومالي ده هديتا علوم دي هديتا عيدات كأنك نقاق بالشدة هديتا تقاتيرتي لما وحن أجيسينينا إن ولا ليال أد أكتهين حنوك إنو صلى بكعلي رنتينا بليه وردت كأن أد أسامي sababo keenay jiray wacyigelinta iyo dadkeena iska fududaystay inay dadka isdhex galaan meelaha fariistan ka sheekeyaan marka waxa laga doonayaa culimaduna insha Allah ta'ala masajidada gobolka Minnesota dhan inay ka qayb qaataan wacyigelinta say dadku u kala fogaan lahayeen say dadku u isticmaali lahayeen maaska afka lagu xirto waxyaabaha gacmaha lagu kilin gareeyo iyo meelaha guriyaha iyo meelaha la isugu iimaanayo sida loo nadiifin laha sidoo kale waxaad ogtihiin governorka gobolkaani xukuma inuu soo saaray arrimo emergency ah oo habeenkii meelaha qaar kood ilaa 10 la xirayo dadka distance-gooda sidii hore in aad loo kala fogeeyo marka walaalayaal saysan saameen labaad ee soo laba kacleyntan labaad ee cudurka oo gobolada hadda uu aad u sareeyay ay ka mid tahay isbitaalada ay buuxaan oo dadkii meel la geliyay aysan jirin in dadkeena aynu wacyi gelino dhamaana laga wada qayb qaato dadka takhasuska u leh ee takhaatiirta inta badan ay waxa weey waqti geliyaan say meediyaha iyo dadka oo wacyi gelin lahayn sidoo kale culimada waxa weeye ee masajidada sidoo kale distance in la kala fogeeyo nadaafadana la ilaaliyo dadkana waxa weeye lagu amro in ay maaska xirtaan iscabiraan meelaha qandhada lagu cabiro iyo meelaha wax weeye xanuunka lagu cabiro oo free ah oo meelo badan oo gobolka waxa jira la tagi karo free ah marka arintaasi waxa weeye daqiiqadahaasi waa daqiiqada aynu ku baraarujineyno dadkeenni walaalayaal in la taxadaro oo waxa weeye aan la fududeysan oo sidii hore bilihii hore waxa weeye cudurku dad badan oo community-ga saameeyay ah waayeelku waliba ku yeeshay oo dadka intay dhalinyarada meelaha iska yimaadaan waayeelki guriyaha ugu tagay xanuunada la dariska sokorta qaba ama dhiigkarka qaba way u fududahay isbitaalada meel dadkii la geeyay ma jiro sida daraadeed waxa weeye inaynu waxa weeye bulshadeena iswacyi gelino iskarantiilno la is-ilaaliyo isdhexgalka tirada badan la joojiyo oo bulshadu ay ku dadaasho sida waxa weeye xanuunkaani uusan saameyn labaad uusan noogu yeelan arrimahaasina inaynu isgaarsiino dhammaan marka waxaan gaarsiinayaa takhaatiirta iyo culimada iyo dadka waxa weeye bulshada u ololeeyaba rag iyo dumarba arrintaa inaynu ka qayb qaadano sayno dadkeena u wacyi gelin lahayn aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan ilaahayna subxaana wa tacaala habad baadiyo ummadda oo dhan ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo xanuunada jira inuu naga dulqaado iyo dhibaatooyinka masaa'ibta socota wa jazaakumullahu khayril jazaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh